يو يو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنو وراكسن ورعاها إنو إحران ميل والبوات جوكتان وحان رجينا يا إنو دعاف المدغب إنو دعوان يسو كسو دوالا مانتا يو موغال عصب برنامج كان مانتا محوكو سابسيني هاي محانو غال دونا مانتا برنامج كان وحانو غال دونا أو كسو قادم دونا واكوما يوتيوب ريسكا وفي عن سومالي ده ايه بشي لسو دعفاي مكة هدلي بليه هوريتو لكن سي بشي لسو دعفاي ايه رمضان کا واكوما يوتيوب کا آنس بيه کرنو اللي له يوتيوب کاني وحفي عن أولوغو دايدو ايو سميهي رونان تي واحان سوقا تاي سبده يوتيوب او كاميدا كوا اوغو عانسان سومالي ده سومالي ده اسكو مجيران ويوتيوب رب دنبا جيرو او سوماليا وسبده يوتيوب او قبتين شاقو آد اي آد وفي عن او مضمبا ان لغو دايدو ما هن واني انا وحان رجينا يا انا ايو راعي دونتين سبده داس عن سوقا تاي يوتيوب اي شاقد اي قبتين aan ugu hambalyeynayo aan leeyahay maanta waxa sameeyseen shaqo ku dayasho mudan halkeedana ka sii wada ayaan idin leeyahay waa saddex youtube waad igu raaci kartiin wana haddii youtuber kale jiraan oo shaqadan ama shaqo fiican qabteen waad ii soo bandhigi kartiin waana la wadaagayaa bulshada laakiin saddexdan soo qaatay aan hadal idinku daadine waxa ugu horeeya lixaato maxaan ku soo qaatay muxuu sameeyey shaqo noocee ayuu sameeyey bishii ramadaan ee lasoo dhaafay run ahaantii waad xasuusateen wuxuu badbaadiyey ilaahba wax badbaadiye laakiin wuxuu badbaadiyey naf go'i rabtay waad ogtihiin gabar lagu xiray ku jirtay xabsi ku yaallo liibiya oo loogu hanjabay in ay afar beri loo qabtay afar beri kabacdi waxaa la dhahay waa lagu dili doonaa weliba iyadoo xabad miyaa meelaha waxba uga yaallay dhiigii waxbaa ka daayay muuqaalkaas ma rabi inaan idin la wadaago ma rabi inaan idin calool xumeeyo olred waad wada daawateen laakiin muuqaalkeeda kareeto oo farxadda markii ay ka baxday xabsiga ka baxday ee joogto caasimada liibiya joogto waan idin la wadaagi doonaa yaan idin ka hor dhici noo bilaaba muuqaalka iyo wixii aan ku siiyey aniga soo gudbiyo waxaan jecellahay dadka masaakiinta aan codkooda meel dheer aana gaari karin in aan meel dheer gaarsiiyo maadaama ay ugu xiran yihiin dad aad u fara badan waa run dad fara badan baa ku xiran dadka codkooda uusan meel dheer gaari karin ayuu rabaa inuu gaarsiiyo waxaa xalay ila soo xiriiray lakibon adeerkiis waxa uu ii sheegay gabar soomaaliyeeda walaasheena ah madaxna xabad uga taalla aad loo jirdilayo in lagu haysto liibiya muddo adiga sanad aad u badan ah gabadhii waxaad dhashatay hooyo soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed aad maasha allah maasha allah shaqo aad iyo aad u weyn ayuu qabtay inkastoo ay ka muuqato murugo aad u badan ay ka muuqato laakiin alxamdulilah wuu ku guulaystay gabadhiina waa la sii daayey oo maanta waxay joogtaa caasimada liibiya ayay joogtaa iyadoo caafimaad qabto gabadhaasna dhowr sano ayay meelaha meesha ku xirnayd xabsiga oo lagu jirdilayay muuqaalkeedana innaba lama daawan karo muuqaal la daawan karo oo bulshada loo soo bandhigi karo ma ahan laakiin waan kaaga mahadcelinayaa shaqada aad qabatay haddana iyadoo lasoo daayey oo caafimaad qabto oo hadlaysa inoo aan daawan meeshii kaa horti wixii oo ilaahay malaa'igtaa ku daadeesa adduunya aqaran waxaad gacantaada ku qabsatana ha waayni meeshii kaa horti wixii kaa hor imaalahayo sharhayna allah kaa cel wixii kayrhaa kaa hor imaadna ilaah gacantaa ku soo gelin wixii kayrhaan kugu bar kayr iyo barwaaqay barqashan kuguga maashaallahmaamadaaduceynaysawadeyda taa awooddayda aniga hadday tahay caawa jannada gacanteedaan kugu geyn lahaa walfiiri maamad wuu ka ducaystay maasha allah wuu ka ducaystay gabadheedii oo ay ka samirtay geeri uga samirtay aysan wax u qaban karinin soomaali ayuu usoo bandhigay soomaali buu la wadaagay maasha allah maantana waad aragtiin gabadhii waa la sii daayay hooyadiina wataasaa maantay ducadii ayuu aruursaday oo horteena ayuu ku qaatay maasha allah awooddayda taa awooddayda aniga hadday tahay aw jannada gacanteedaan kugu geyn lahaa laakiin aaw haddii awooddeeda tahay jannada
كأنت ذاك وجن لها بدر الكور ما سوف على كور وكفر هي إلا يا كفر هي كلنا dad ka qayb qaatay iyo umada Soomaaliyeed oo dhana way u duceysay Ilaahay aanu aqbalayaan lana ducada qof waliba si ay uga qayb qaatay dad u duceeyay dad oo maamulka taakuleeyay wax siiyay qofba si ay uga qayb qaatay wayna noo duceysay ma sha Allah dhamaan waa laga wada damqaday ismo salaahay Soomaali saane suuga damqanaysa oo hadii madamu sanahayn oo aan ku naqaano sanahaynin oo علشان بشدة ده قالوا وحروري مو سنين والله ضد ضد عورين لكن سوي يوتيوبر بسكاها لأن يلا يوتيوبر ده بسكاها لكن وكل دي هذي وين أصور تجش ما شاء الله هذانا عن دعوانه جبادا يو فرحة جدا يو وجه جدا سيدوه جاي ولا ويسن كبوكسونين نبردي يو ديفتينا أي وليك مغطل أكبر يلا soo yar taawada fiidiyowga taaran xali oo kabadi dibadaha ahayn halo salaam aleykum ciid wanaagsan asxaabta Soomaaliyeen meel ka soo joogtiin waan idin salaamay in walaalkeenii caato wala shay salma kulli waan salaamay maamadeeda kulli Soomaali maamad kulli waqfna ma reebayo xataa dhaawaha hadlayaan ma xalli karo ma sha Allah muhiimad waa intaas kabadi wataasa waxa joogtaa وانا لسي داي ما عنتنا ويعاف ما تخبتها ولو فيديو قيدي هورا ان لو ذاقي نم وان ادي اد فيديو او ان لو ذاقي كرماهن مركا ان او ذا يوتيوب كاكو ايقا واكوما اياد سلي ديهن وشادي شرف يو سيجي ذا عبد الفتاح شادي شرف يو سيجي ذا ما شاء الله وحي سمعيين عشان ادي اد مضان ان لو بدايدو اي مضان تهي وحي عاوين جرين بشار رمضان مساكين تهي عاوين جرين riyana ne kordi ay fiidiyo waxa isla daawan iyagoo caawinayo maamo aad iyo aad u waayira oo ilmo aan badalimba subhanallah ay wa ku salaam seetahay fiican tahay maam magaca qaadu maal qada oo halkan fariisi halkan aad fariisi maamo ما فريسي كبر مقوم إيجار مقوم حتى كشان وقت جلنا هاي مالي قالوا ها مكرك وهاني هاي هاني سنتهاي هاي كمان تستخدمي أنا وها مكرك ما شاء الله إلا سوق رمضان الأسحاوية وفي عنتهاي سيبا بالرمضان يا الوجري صداقتنا تضيع صباح سدان أيقونا ويجارسيا ومع مذا وذلك كيسن سيدا وفرحيا إنك سوى إستنهاين فيديو وانكلية تضبطنا هي عاويان oo xitaa waxaan xasuustaa 80 qoys miya ay caawiyaan wax siinayaan marka ma sha Allah waan ku hambaryeenaya anigana waxaan siiyay youtuberiska ugu fiican ee bishii Ramadaan ee la soo dhaafay waxaan leeyahay shaqo waxaan ay qabateen oo mudan in lagu deeyo aliyad ayaad u mahadsantiin waa kuma qofka ku xiga ayaad isleedihin waa king CK sagana mid lamida mid shaadiye sharaf iyo seegida ay sameeyeen ayuu sameeyay oo wuxuu caawin jiray dadka masaakiinta ee dhiban ayuu caawin jiray isagana bal muqaalkiisa in la daawado waxa is leedihiin siika sida uu caawiyay waxa jiray wiil la dhashay oo maleynaya inuu yahay hadana qaldanayn ma hubo oo joogo Muqdisho asagoo u soo wakiishay magaciisu ku socday wax halaal iyo wixii sadaqo oo la bixiyana waa la soo duubayay oo dadka ayuu la wadaagay bulshada ayuu la wadaagay sidoo kale waxa jirto video aad iyo aad isu jeetay videogaas waxaan jeclaystay inaad ila daawataan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا والدين اما بعد وحان كسوناهي دغمده دينيله سدا الله سعتين وحا حدا الى فديده ولا شيء سعديو عبد الرحمن عبدي
maamadi kilibkeedii aan maalin dhaweed muuqaalkeedii soo dhignay CK family inta tabarucaada soo dhiibatay ma rabi inaan wuxuu ballan qaadeen inay u gadi doonaan mooto hadda kursi ayay u keeneen oo shalay dhulka ayay ku socotay maantana waad aragtiin kursi ayay u keeneen maasha allah mooto ayaa la rajaynaya in loo gado marka maasha allah waxaan kaga mahadcelinayaa shaqada wacan ee aad qabateen waxaana leeyahay waa shaqo mudan in lagu daydo fadlan haddii magacaada uu ama dad badan ay kugu xiran yihiin arrintan camal ayaa loo baahan yahay in aad dadka ama bulshada la wadaagtid oo dadka masaakiinta aad caawisid ilaah waa wax kasoo qaad kale laakiin qofku markuu magac leeyahay oo bulsho badan kusoo ay ku xiran tahay hadda dadkan iyagu lacagta maysa bixinin laakiin dad ayaa soo bixinayeen iyaguna dadkiiba la wadaageen wixii dadku usoo diraana way tusinayeen way la wadaagayeen meeshay ku baxday iyo siday lacagahoodii ay soo direen ay u baxeen iyo qofkii la siiyey ma qof mudan ba mase ma qof aan mudnayn intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii intaan dib hawada u kulmi doono waa shidayra filim soo idin leh nolosho idinma ciisho